kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada wararka ugu dambeeyay inaga soo gaaray guud ahaan dalka madaxweyne lafta gareen oo diyaarad ku tagay magaalada Buurxa Kaba ee gobolka Bay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo safar u baxay ayaa diyaarad u qaatay degmo weyn oo magaalada Baydhabo u jirta wax ka yar qiyaastii ilaa 65 kilometir lafta gareen ayaa ka degay degmada Buurxa Kaba ee gobolka Bay halkaas oo ay go'doomiyeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo ku xoogan Koonfur Galbeed ujeedka uu u tagay halkaas ayaa ahaa ka qaybgalka xafladda caleema saarka guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee degmadaas oo doorasho ku soo baxay madaxweynaha ayaa runta sheegay marka uu tagay magaalada Buurxa Kaba wuxuuna shaaciyay in magaaladan oo muhiim ah ay muddo dheer uga maqnaayeen duruufo amni dartood gaar ahaan go'doominta ay kooxda Al-Shabaab gelisay degmada Buurxa Kaba waxa uu tilmaamay inay ka xishoonayeen muddadaas in ay diyaarad u soo raacaan oo uu tilmaamay inay 64 kilometir oo kali ah u jirto magaalada Baydhabo Cabdicasiis lafta gareen oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay ku rajoweyn yihiin in dhowaan la qaado hawlgal culus oo la isugu furayo deegaanada Koonfur Galbeed ugu dambeyna wuxuu faray maamulka cusub in qorshihiisa koowaad uu ka dhigo furista wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Baydhabo iyo Buurxa Kaba ee gobolka Bay hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab la filayo in xoogiisa uu ka dhaco gobolada Shabeelaha Hoose Bay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed wararka kale aydeena ayaa sheegaya haween lagu qabtay gaari siday qaraxyo oo la geeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa maanta la horgeeyay 4 haween ah oo ah xaasaska Al-Shabaab isla markaana loo hayso kiis xasaasi ah oo ku aadan inay wadeen gaari siday walxaha laga farsameeyo oo qaraxyada 4 haween ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Caashe Muxyiddiin Maxamuud Khadra Maxamed Ciise Naxima Faarax Sheikh Doon iyo Sahre Xuseen Ciise haweenkan ayaa la qabtay 21kii Abriil ee sanadkan 2023 xilli ay ka soo laabteen deegaanka Kuyabaro oo ay uga tageen ragooda oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab waxayna xilligaasi ku soo dhaceen barkaan tarool oo ku taala deegaanka lambar 10 ee gobolka Shabeelaha Hoose halkaas oo ay joogeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka gaari nooca raaxada ah oo ay la socdeen haweenkan ayaa laga helay agabka laga sameeyo qaraxyada sida mobeelo dinamooyinka dabka dhaliya biro iyo fiilooyin sidoo kale waxaa haweenka lala qabtay darawalkii gaariga ku waday iyo ninkii iska lahaa baabuurkaas oo ku soo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Caashe Muxyiddiin oo ka hor hadashay maxkamadda ayaa qiratay inay Kuyabaro uga tagtay ninkeeda oo Al-Shabaab ah isla markaana la qabtay soo laabashadeeda araha kiiskan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa isna goobta ku soo bandhigay agabka kala duwan ee lagu qabtay gaariga siday walxaha qarxa dhanka kale ee darawalka gaariga oo lagu magacaabo Yuusuf Cali Nuune ayaa ku dooday in qalabkan uu u soo dhiibay nin duulaal ah isla markaana uusan ogeyn inuu qarax ahaa intaas kadib xeer ilaalinta ayaa ka dalbatay maxkamadda ciidamada in 4 haween loo ciqaabo maran habaabinta ay sameeyeen iyo qarinta qaraxa loo soo dhiibay halka darawalkana ay dalbatay in laga qaado oo talaabo ku aadan u adeegida kooxda Al-Shabaab ugu dambeyn guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur oo Shuute ayaa soo xiray fadhiga wuxuuna shaaca ka qaaday in maxkamaddu ay dib ka soo sheegi doonto go'aanka ka dhanka ah eedeysanayaashan wararka kale ee soo gaaray ayaa sheegaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo burburiyay gaadiid
أي قرحيو كدياريين مليشيادة الشباب ورر كلا دوان أيا كسو بحياها هولغال علوس إيو دوقين ماان تي كدع دي قبل كهيران أو لغو بيك سدي كوحدة الشباب هولغال كان أو أهامد قرشيسان إسلامر كان أي قادين عيد مدى حوك دالكا أو كاشان أيا صاحيبة دي عالمي أيا وحا لغو بيك سدي حمنا كترسانا كوحدة الشباب أو كسوغنا ديغان كا مكيلي أو هوستاقة أمغالة دي أبو لبردي قرال كسو بحيا دولة صوماليا أيا وحا لغو شيغي إن هولغال كاني لغو بيرتل مامسدي قراشا كويا لها ديغانكا او كوحدة اي كو دياريني سي اقرحيو ورك الدولة دا ايا وحا سيدو كالي اللاغو شيغي ان هالكاسي لغو بربريي الى افر بابور او قرحيو لغو حراي سيدو كالان الدولة دا ايا شاعا كقاضي ان ميشا لغو لا ييا حمناكا لا او كاتر سنا كوحدة الشباب بل سمشا عن انت اي دا اكتا هي اتردو دا وحا كالي او قرال اللاغو شيغي ان دولة دا اي ديب كبحين دونتو أفافاهنت نتيجة رسمية ما دام ولي صعدو هولغالكا كدعي جهيران حالدا أي ولي أهامد كعسان منجرو وحضل أو كسو بحيا دنكا كوحدة الشباب أو كو أدن هولغالكاس أي قولها كشيغتي دولة الصومالية هيران أي كمد أهامي لها أي كسعدان هولغالدا حرينتا وانا هالكا أو كبلوضي كعدون كدنكا الشباب إيهاتن كسعدا guud ahaan dalka oo dhan wararka kala aydiheen ayaa sheegaya dawladda federaalka oo 7 bilood ku diyaarisay 15,000 oo askari wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed axmed sheekh cali doodishe oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada muqdisho ayaa war cusub ka soo saaray gulufka ka dhanka ah al-shabaab doodishe ayaa shaaca ka qaaday in dawladda Soomaaliya ay diyaar garow xoogan ku jirtay 7 bilood ee la soo dhaafay si loo wajaho wajiga labaad ee dagaalka al-shabaab wasiirka amniga gudaha ayaa sheegay in haatan la diyaariyay isla markaana la qalabeeyay ilaa 15,000 oo askari oo ka qayb galaya dagaalka culus ee ka dhanka ah kooxda al-shabaab maxamed axmed sheekh cali doodishe وهذا الكيس سي وتا ايا انتا سي اكو دراي ان عيدة مدى اي هدا اهدين افرمها دقالكا سي اي وسو افجران اكو حدا الشباب هذا الكان ايا كسو اهدية اي يدا او هاتن او سعضو اباب الكيو قدن بيي قلوفك دقال اي كدنك اه الشباب كاس او كسعدا كونفورتا ايا برتمها دلكا سي كستبا مدحوين حسن شيخ محمودو oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada ayaa haatan gudaha magaalada Dhuusamareeb oo uu joogo arrimaha la xiriira hagida wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.